igala qayb qaado dhugashada ku fakiridda iyo dul istaagista abuuristan weyn ee eebe oo inoogu soo dir muuqaal WhatsApp numberkan hoos ku qoran aad ku cadeynaysid dul istaagidaada iyo ku fakiristaada abuuristan quruxda badan ee eebaha weyn subxaanahu wa ta'ala. Siiruu fil ardi fanzuruu kayfa bada'a al-khalqa thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-aakhirah inna Allaha 'ala kulli shay'in qadir. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فسيروا سفرة أولوك عبت مريا أمر إله سبحانه وتعالى كتاب كيس إنه قلح أمره أي السبب نقضي سفر كان يسعدال كان برنامج كان يريتان إله سبحانه وتعالى إنه ويرايو دول استاجد يكدوا الفكرين خلقه سي أبو رسيسة قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق فسيروا إن مريا أو إن سعودسية أملوك إلهي عكت مرينا ووحو والبوء إله سبحانه وتعالى أبو ري دل استاقنا وكد الفكرنا وكد إحرابنا أبو رستيسي عجيب كهيب. سلمت قلبي يا ربي لتغسله رفعته لك من خوفي فأنت له تعبت مني فكم أسرفت أتعبه وعدت نحوك من هو كان لتحمله الذنب يثقله. فسيروا فانظروا أفلا تعقلون أفلا تتفكرون. sidaas ayuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala nagu hadlayaa kitaabkiisa dhexdiisa maana akhrin kitaab quraanka kaga badan la hadlida aqliga. quraanku wuxuu ilbaray inuusan iimaan jiri karaynin haddii uusan jirin aqligaaga aragaaga iyo dareemaha kaleeto waxaa waaye aaladooyin ilaahay subxaanahu wa ta'ala lagu meestay si aan u garanno koonkan iyo abuuraha koonkan abuurista إلهي سبحانه وتعالى كان وحو البل سغي. تعيش على أرق ولا تصحب المجنون حال جنونه وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق
bal ilaaga in ka badan 600 oo aayadood oo quraanka ku jiro ayaa wax inagu boorinaysaa inaan dul istaagno ku dul fakirno koonkan Ilaahay subhanahu wa ta'ala miyaynan taas ku tusinaynin muhiimadda ay leedahay ku dul fakiridda iyo dul istaagista abuurista Ilaahay subhanahu wa ta'ala haddii adiga oo gurigaaga ka soo baxay aad aragtid wax oo indhaha way wax ku dhacaan waxaas shaygaas ka dhaxraaday nimcada Ilaahay subhanahu wa ta'ala arrin complicated akiran ay ugu jawaabeen culimada iyo khubarada iyo doctorada markaan hordhigay su'aasheedii ahayd abuuristan weyn ee quruxda badan ee Ilaahay ha ahaado xayawaankii koonkii badihii iyo insaanka abuuristiisa qudheeda الذنب يثقله والعشق يحرقه فأين أمضي وحول الوزر والوله farmashi yar waa naynaysta ay u garanayaan culimadu shinnida ma sax baa in malabku uu dawo u yahay cudurro fara badan تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق waxaa inala joogo oo barnaamijka inagala qayb qaadan doona idamka eebe doctorro iyo dhaqaatiir si aad ku soo gudbino meeshii ugu dambeysay ee uu gaaray cilmigan casriga ah sayniskan casriga ah xadiiska ah barnaamijkeenan kuma soo hadal qaadi doono oo ma xusi doono aragtiyo علمي أنا سجنين. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعد دكتور عبد الرزاق أحمد آدم. وحن جوجا دلكم باكستان جارنا مقالة لاهور وحن كسمنا تخصص قلينكا هوسبيتالكا لاهور جنرال. سلمت تكاليف الحياة ومن يعيش حريصا على الدنيا يعيش على أرق ولا تصحب المجنون حال جنونه وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. जी मेरा नाम आसिम शाह है और मैं 1988 में क्वींसलैंड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से अपनी तालीम करके पाकिस्तान आया और PRC पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल ज्वाइन की waayo aragnimadu waxay fursad inoo siinaysaa inaan si weyn ugu dhawaano abuurista Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan aadi doonaa cirka oo waan duuli doonaa sidoo kale waxaan booqan doonaa warshado waxaanan hortagi doonaa oo su'aalo hordhigi doonaa dad waayo aragnimo weyn u leh waxa aan ka hadlayno si aan wax uga barano waayo aragnimadooda miyaynan inagu filnayn canaanta Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo canaananayo kuwa aan ku dul fakirinin koonkiisan Ilaahay subhanahu wa ta'ala suurat al-hajj wuxuu ku leeyahay afalam yasiru fil ard فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور هدي قرآنك ويهي كتابك إله سبحانه وتعالى اللي هو أخرية لغة عربية كون كان وحاوى كتابك إله سبحانه وتعالى فرن اللي هو أخرين كرو لغة كسته قرآنك وحو بحنايا تلمامو وين أو عد أو إله سبحانه وتعالى إنه وهجيسو وينوجهينيسو وهذلك بها وين سبحانه وتعالى أبو رسنا وأبو رسيسة سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد وحشرات النور قاب مجتمع بالشاهان النور عن كلي الصعن مجتمع مركل ليه هو حشرات إسكاشدة وإسبوحية وشقدة وداقة ونفط وداقة ووضع الصعدة وملك وضع النور قاب دودة بينور شهي دودة ويكو كلا بدنيهين دودة وحاركيسا تبنية كنا دودة وحاركيسا بقلال كنا دودة وحاجرة ملايين 10 مليون دودة يا با لهلية دودة سيدا أطرادة بدن waxay leedahay system iyo xeerar waxay leedahay muassasaad xooggan oo aan laga bixi karin qawaaniin adag baa u degsan oo ay ku nooshahay oo ay ku dhaqantaa mid markii loo fiiriyo quraanyadu ay kala weyn tahay madax iyo calool iyo feero bay ka kooban tahay madaxa waxa u suran 2 anteeno oo dareenka waxa horteeda yaal ku taabata igala qayb qaado dhugashada ku fakiridda
iyo dul istaagista abuuristan weyn ee eebbe oo inoogu soo dir muuqaal WhatsApp nambarkan hoos ku qoran aad ku cadaynaysid dul istaagidaada iyo ku fakiristaada abuuristan quruxda badan ee eebbaha weyn subxaanahu wa ta'ala. سلمت قلبي يا ربي لتغسله رفعته لك من خوفي فأنت له تعبت مني فكم أسرفت أتعبه وعدت نحوك من هو كان لتحمله الذنب يثقله والعشق يحرقه فأين أمضي وحولي الوزر والوله